kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wadeedkeena. Qodobada barnaamij wadeedkeena saaxiibayaal aan ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ruushkii Turkiga waxay gaareen heshiis qarsoodi ah oo ku saabsan xaaladda Ukraine. Haddaba wararka ugu dambeeyay xaaladda dalalka NATO maxay kala yihiin heshiiska Turkiga iyo sidoo kale Ruushka ay gaareen iyana falanqeyn faaqdada ayaanu ku sameyn doonaa. Wasiirka difaaca waddanka Ruushka iyo wasiirka difaaca Turkiga ayaa si wada jira u kulmay waxaana ay ka wada hadleen marinka laga dhoofin karo haruurka Ukraine ay soo saarto iyo sidoo kale xeelad kale oo waqooyiga Suuriya ay ku heli karaan. Wasaaradda difaaca ee Turkiga waxay sheegtay in Ankara iyo sidoo kale Moscow ay isku diyaarinayaan wadahadal dhexmara wasiiradooda arrimaha dibadda. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa xuduud badeed la wadaaga labada dal ee Ruushka iyo Ukraine oo ku yaalla Badda Madow, waxaana ka shaqeynaya sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen labada dhinac ee dagaalkoodu uu waqti badan qaatay. Turkiga ayaa taageeray Kiev wuxuuna diiday in uu cunaqabateyn ku soo rogo Moscow. Wasiirka difaaca ee waddankan la yiraahdo Turkiga Halazaya Akar iyo dhiggiisa Ruushka Sergey Shoigu ayaa qiimeeyey dhammaan tallaabooyinkii la qaadi karo ee ku saabsan shaxnida ama sidoo kale shixnadaha badbaadada leh ee raashinka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah waxyaabaha badda la marsiiyo ee soo saaraan beeraha Ukraine. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine ayaa sidaasi sheegtay. Waa waddanka Turkiga ee ku dhawaaqista ayaa ku soo beegantay iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay ku kulmayaan magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan dadaalada ay qaramada midoobay hormuudka ka tahay oo laga furayo marin ammaan ah oo loogu talagalay shixnada raashinka Ukraine iyo Suuriya. Duulaanka Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo ayuu bilowday, wuxuuna joojiyey dhoofinta raashinka ee Badda Madow ee mari jirta ee Kiev ay dhoofin jirtay, taas oo khatar ku ah cunayarida caalamka oo dhan, waxaana sare u kacay durbadiiba dunida oo dhan cunadii laga heli jiray, iyada oo qiimaha cuntada adduunka si gaar ah heerkii ugu dambeeyay uu marayo. UK ayaa waxay raadinaysaa in ay baarto arrintan iyada oo durbaba isku dayaysa inay hesho wax u qalma waxaan ay weysay. Degadaha Badda Madow ee dalka Ukraine oo ah dalka afraad ee ugu weyn dhoofinta raashinka ayaa waxaa xanibay ciidamada badda ee Ruushka tan iyo markii ay duulaanku ku qaadeen waddankan, iyada oo ilaa 20 milyan oo tan oo haruur ah ay hadda ku xayiran yihiin dalkaasi. Qaramada midoobay ayaa isku dayaysa in ay heshiis la gasho in ay si awooda ugu siiso haruurkii Ukraine in laga soo saaro degadaha. Sida oo daasa Ruushka ayaa u sheegay in ay doonayaan in laga qaadayo cunaqabateynta reer galbeedka, taas oo qayb ka ah heshiiska lagu soo afjarayo xanibaadaha degadaha waddanka Ukraine, taas oo durbaba dunida dhan saameysay. Ukraine reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Moscow in ay hubayso ama ay hub ahaan u isticmaasho sahayda caalamka. Ruushka waxa uu xaaladan ku eedeenayaa in ay sabab u tahay waxa uu ku sheegay miinooyinka ka hortaga maraakiibta Ukraine ee ku jira biyaha Badda Madow ee cunaqabateynta caalamiga ah ee ay saartay Moscow. Talaadadii wasiirka beeralayda ee boqortooyada Ingiriiska ayaa ku baaqay in baaritaan degdeg lagu sameeyo eedeymaha ay sheegayso Ruushka ee ku aadan dhibaatooyinka iyo khasaaraha soo gaaray haruurka waddanka Ukraine, taas oo loo haysto goobaha Ukraine ay ka dhoofi lahayd ama la weysan yahay. Victoria Barrantes ayaa sheegtay shirkad caalami ah haruur ah oo IGC loo yaqaano ee London inay maqashay eedeynta xatooyada raashinka ee Ruushka in si toos ah ugu maqashay ilo muhiim oo ku saabsan gobolka koonfurta Ukraine ee qarsoon, iyaga oo ku sii faafay qaybo badan oo ka mid ah waddanka. Ruushka ayaa lagu eedeeyaa in uu gebi ahaanba qaatay ama uu xaday raashinkii ku xayirnaa qaybo ka mid a qarsoon, waxaana horey ugu beeniyey Ruushka eedeymahan ah in uu qaatay raashinkii iyo Ukraine yeelay, waxaana Ukraine ay sidoo kale toddobaadkii hore ku eedeysay Ruushka in uu Turkigu u soo raro haruurka laga soo xaday Crimea oo uu la wareegay sanadkii 2014. Waxa ay sidoo kale ku eedeysay Ruushka
in 400 oo tan oo qamadi ah Ukraine ay u direen Suuriya. Wasiirka ku xigeenka dhaqaalaha ee waddanka Ukraine, Taras Kachka, ayaa shirkan IGC la yiraahdo ka sheegay in sumcadda shirkadaha Ruushka ay waxyeelo u geysan doonto sanado badan, sida uu sheegay isku dayga ay ku ganacsanayaan xarurka la soo xaday oo Ukraine ay leedahay. Ukraine waxa ay ku cadaadinaysaa in ay iibsadaan birta Israa'iil ay leedahay ama ay wax ku iibsadaan. Safiirka Kiev ayaa ku boorinaya Israa'iil inay iibiso nidaamka kahortagaya gantaalada Iron Dome loo yaqaano oo ay siiyaan gantaalada lidka taangiyada si ay uga difaacaan dadka rayidka ah duulaanka Ruushka. Shejraid oo uu ku qabtay Tel Aviv, Yevgen waxa uu sheegay in Ukraine ay doonayso in ay iibsato nidaamka Iron Dome, isaga oo ku doodaya in Mareykanku aanu ka hor imaan eebka noocaas ah oo ay ogolaadaan. Ninkan waxa kale uu sheegay in toddobaadkii hore Israa'iil ay diiday codsigii Mareykanka ahaa in Jarmalku uu gaarsiiyay Ukraine gantaalada lidka taangiyada ee Spark loo yaqaano ee shatiga Israa'iil haysta. Israa'iil waxa ay ku soo koobtay uun taageeray waa taageerada Ukraine oo kaliya gargaar bini'aadamnimo, waxayna ahayd waddada kaliya ee howlgalka isbitaalada ku yaalla waddada iyo dhibaatooyinka goobaha ay ka dhaceen. Dhanka kale, Jarmalka waxa uu sii xoojinayaa howlgalka militariga ee Lithuania, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaas. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in uu sare u qaado howlgalkiisa militariga ee Lithuania xilli uu Ruushku ku duulayo ama uu ku duulayo Ukraine. Waxa uu diyaar u nahay in aan xoojino ka qaybgalka aanu ka hormarinayno dhinac walba oo guutooyinka dagaalka adag, Scholz ayaa u sheegay saxafiyiinta kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Lithuania Gitanas Nausėda iyo ra-iisul wasaaraha Estonia Latvia iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa difaaci doonaa santamar kasta oo dhulka NATO ah, ayuu raaciyay, isagoo u diyaarsan in ay la dagaalamaan cid walba oo isku dayda inay hor istaagto dalalkan. Dhanka kale, waddada ka timaada Ruushka ilaa Crimea waxay markan u furan tahay darawaliinta, sida ay sheegtay dowladda Ruushka. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa talaadadii sheegay in qofku uu gaari karo ama gaari kaxaysan karo Ruushka oo la geyn karo Crimea iyada oo la sii marin karo qaybo badan oo ka mid a bariga iyo koonfurta Ukraine oo ay Moscow qabsatay. Dhaqdhaqaaqa baabuurta ee ka imaanaya dhulka Ruushka ee loo maro dhulweynaha Ukraine wuu furmay. Sergei Shenga ayaa laga soo xigtay iyada oo warka asina ay baahisay wakaaladda wararka Interfax. Kadib waa ku darista ama qabsashada 2014-kii dhulkan, Ukraine waxay bilowday xannibaad dhaqaale oo ka mid ah jasiiradda la isku daray ama jasiiradaha la isku daray. Moscow waxay dhistay buundada Crimea oo qaali ah oo gobolka koonfureed ee ku yaalla waddankan. Buundadan dhulka ee ka timaada koonfur galbeedka Ruushka ee sii marta Donbas, isla markaana ay gaaraysa ilaa goobaha gunugosodku ay maamulaan iyo meelaha dhowaan la qabsaday, ayaa ahaa mid ka mid a yoolka ugu sarreeya Moscow ee dagaalka. Waxaa la soo tabiyey in dad ka socda Kiev aysan imaan karin halkan, balse dad ka socda Moscow ay imaan karaan iyaga oo qorshayaashooda diyaarsanaya. Waana guul weyn oo ay gaareen bay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushka, maadaama dagaalo adag ay la galeen dowladda. Dhinacyadu waxay aaminsan yihiin in guulahan ay yihiin kuwa aan la soo koobi karin. Waana arrin kale oo aad u adag in dhinacyadu ay is-aaminaan oo ay markan dhulka maraan. Guddaan saaxiibyaal, halkaas aynu ku soo gabagabaynayna barnaamijka raadkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.